إلى سقاشن يحودي أدبا وعد وصغتاي وان كلا صدا وان كلا صدا مرنا كمسيحن صومالي ويني السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنا وناكسن داوضيال إذا لهانتين با ميل والبود جوجتان كسر دوادا برنامج كان هبين كني عاوة قولها راديا اي تلفزيون كجمهورية جيبوتي وحاو إذين soo bandhigaya barnaamij taxane ah oo isdaba jooga oo ku xusayo 20 guuridii ka soo wareegay shirkii nabadeynta iyo dib u dhiska Soomaaliya ee dib loogu yeegleelay qarankii Soomaaliyeed kaasoo gabagabaysmay 27kii iyo 28kii bishii Août sanadku markii uu ahaa 2000 waxa lagu soo gunaanooday caleemasaarkii madaxweynihii lagu soo doortay shirkaasi dib u heshiisiinta ee ka qabsoomay magaalada Carta intaas ka hor shirka dib u heshiisiinta oo qayb ka mid ah hore u soo daawateen sida cadadkii saddexaad iyo cadadkii afraad oo cadadka saddexaad ku saabsanaa dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed ee culaadu ay dhextaalay halka cadadka afraadna uu ku saabsanaa xilligii hogaamiyay dhaqameedyada Soomaaliyeed ay soo xuleen ergooyinkii metelay ummadda Soomaaliyeed awoodina ay ku wareejiyeen habeenkani caawa waxa aad la soconaysaan dhismihii qaranka iyo waliba habkii loo dhigay intaba sidoo kale isla barnaamijkani waxaad kula soconaysaan dastuurkii qaranka Soomaaliyeed oo dib loo qorsheeyay iyo ansixintii oo cod gacantaag ah loo qaaday waxa kale oo xiga hawlihii dhismaha baarlamaanka Soomaaliya oo iyaguna waqtigaasi aad u adka oo maran badan ka jiray hase yeeshee waa laga gudbi doonaa kadib xilligii madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo khudbad bogaadin ah uu ka jeediyay madasha shirka taasoo dareenkii wadaninimo ee wufuudda iyo ergooyinka gilgishay kana yeeshay in hawluhu hakadka ka baxaan haddaba daawadayaal qaybtaas hore yaan jeclahay in aad ila daawataan shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta markii madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu si rasmi ah u furay wajigii labaad ee geedi socodkii nabadda Soomaaliya waxa kolkiiba loo fadhiistay hawlaha culus ee dhismaha iyo ka talinta qarankii Soomaaliyeed ee burburay ergooyinkii iyo wakiiladii ay soo xulatay ummadda Soomaaliyeed ayaa soo doortay 2 shir gudoon iyo 4 ku xigeen iyadoo hal haweeni ay ka mid ahayd ku xigeenadii Xasan Abshir Faarax iyo Cabdulle Deerow Isaaq ayaa loo doortay 2 shir gudoon iyadoo hawsha hogaaminta shirka ay ku wehelinayeen 4 ku xigeen oo ay ka mid ahayd Casha Xaaji Cilmiye oo ay soo doorteen ergadii haweenku guddigii uu soo doortay shirweynuhu oo ku sii guda jirta hawlaha habsami u socodka iyo hogaaminta shirweynaha ayaa u soo bandhigtay ergooyinkii ka qayb qaadanayay shirweynaha meelmarinta guddiyo 4 ka kooban oo u xil saaran dhaqaalaha caafimaadka waxbarashada iyo diyaarinta axdi qarameedka ku meelgaadhka ee asaaska u noqonayay dib u yeegleelidda qarankii Soomaaliyeed ee burburay guddi ka koobnay 20 xubnood oo iskugu jirtay sharci yaqaano iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa loo saaray inay soo diyaariso kana soo baarandegto axdiga ku meelgaadhka lagu dhaqmayo xilliga kala guurka 3 guddi oo kale oo midiiba ay ka koobnayd 7 xubnood oo iskugu jiray khabiiro dhaqaatiir iyo cilmi baarayaal Soomaaliyeed ayaa loo igmaday inay soo diyaariyaan xaaladaha dhaqaale iyo caafimaad iyo nidaamka manaahiijta waxbarashada Soomaaliya shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta wadamada beesha caalamka ayaa waqtigaasi markale dib u xaqiijiyay taageerada ay la garab joogaan shirweynaha markii ay arkeen qaabkii wanaagsanaa ee nidaamku ku dheehnaa iyo hanaankii hufnaa ee ay u socdeen hawlihii dib u dhiska haykalkii dawladnimo burbure ee Soomaaliya golaha ammaanka qaramada midoobay ayaa waqtigaasi markii labaad taageero xoog leh siiyay hawlaha shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo waqtigaasi ka qayb galay shir madaxeedkii 16aad ee midowga Afrika oo markaasi la oran jiray ururka midnimada Afrika ee OUA amba OAU ee sanadkii 2000 lagu qabtay magaalada Lome ee xarunta dalka Togo ayaa taageero buuxda ka helay dhammaan madaxweynayaashii iyo hogaamiyayaashii Afrikaanka ka qayb qaadanayay shir madaxeedkaasi sidoo kale danjirihii dawladda Mareykanka uu fadhiday waqtigaasi Djibouti oo ka faa'iideysatay xuska 224aad ee calanka Mareykanka ee sanadkii 2000 ayaa si cad u tilmaantay taageerada dawladda Mareykanku ay siinaysay qorshaha Djibouti ee shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta ee uu hindisay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle taageeradaasi isdaba joogay waqtigaasi ay u muujiyeen wadamada
beesha caalamka iyo ururada caalamigu shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta ayaa sii xoojisay kalsoonidii lagu qabay hanaankii geedi socodkii nabadda Soomaaliya ee horseedka ka ahayd Jamhuuriyadda Djibouti. وين إن وحنا ربا قلنا كندو إن دب بري قلنا كان لوكا لا دقي بري سوري مجلسون في اللي قد عيد بلو صار ويقرصا مدحون اسمه نينكا جنرال سكرتيري يو ان كا وقابل سن arrimaha Soomaaliya oo kaliya ayaa artaano wala bilowgiiba inta shirka wadnayba anu yaaranay aan gelinay oo aan dawlad gasato oo ka dhaadhiciso oo ka duwan yahay daacadka anaga aan ka nahay oo antu sulay qorshaha madaxweyne Ismaaciil wuxuu yahay inuu ka duwan yahay kuwii hore habka loo ka dhaadhicinay qorshihii waxay u socon waayeen waa sida waxa la keliya oo ula dhacay ula la qaaday ula la waday markii dambe meel walba iyo mar walba la dhacay mar walba meel hakaad u galo oo daacida ay naga hor timaado dibadda wala dibadda waa aad baa looga hor imanayay dowladda xoog la ayaa ka hor imanayay meel walba uu nagala saaray oo fursado fiican baa heedo qorshe fiican u dhigay oo in dii aan u baahan karno in marka horeba laga sii dhaadhico ninka aad buu loola shaqeeyey artuu loola joogo loola dhameeyey shirkiisa guddigii loo xil saaray diyaarinta axdi qarameedka kumeelgaadhka ayaa soo gebagabaysay howlihii diyaarinta iyo isku dibaridka qaybaha iyo qodobada uu ka kooban yahay axdiga kumeelgaadhkii asaaska u noqonayay dib u dhiska qarannimadii iyo dowladnimadii Soomaaliya. Axdi qarameedka kumeelgaadhka ee Soomaaliya ayaa ka koobnaa 6 qaybood oo u kala baxayay 38 qodob iyadoo axdiga loogu talagalay in lagu dhaqmo waqtigii kumeelgaadhka lagu jiray ee xilligii kala guurka ee sanadadii 2000 ilaa 2003 kadibna axdi qarameedka sensab u noqdo asaaska dastuurka ay samaysan doonto mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Kadib markii ay soo dhamaysatay hawlaheega guddigii u xil saarnayd diyaarinta axdiga kumeelgaadhka ee Soomaaliya ayaa ka codsatay madaxweynaha jamhuuriyadda inay u soo bandhigto axdiga cusub ee kumeelgaadhka ee lagu tala jiray waqtigaasi in loo dejiyo ummadda Soomaaliyeed. sidaasi darteed madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku qaabilay waqtigaasi qasriga madaxtooyada xubnihii guddigii diyaarinta axdiga oo ay wehelinayeen xubnihii guddoonka shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed iyo guddigii reer Djibouti ee qabanqaabada shirweynihii Carta. Bismillahir Rahmanir Rahim wassalatu wassalamu ala rasuulillah walaalayaal horta ciid wanaagsan bisha July 1 weeyaan waxaan markii hore ee aan bisha May labadeedii aan furaynay shirka waxaan isna ahayd July 1 aan Muqdisho isku raacno baan yaan islahayn bahayd sidii alla qadareyn baa dhacday oo weli waa anaga halkani fadhina hase yeeshee dee hawl aan yareyn baa la qabtay oo aad aan idinku hambalyeynaya gaar ahaan ragga soo qoray ka soo shaqeeyey ka soo dooday soo falanqeeyey ahdigani kumeelgaarka ah la wado in ummadda Soomaaliyeed ay ansixiso inay aqbasho inay ku shaqayso inay ku dhaqanto in ay aaminto aad ugu tala gasheen anaguna dhowr mulaaxadadood mooyaane waxay guud ahaan sidii aan u arkaynay ee ugu roonayd ee ugu transparent sanayd ugu dadkuna uu aamini karayo daweynaysana dhibaatooyin fara badan oo soo jiray shaki badan oo jiray waxaan aad ugu faraxsanahay in Security Council-ku hawsha uu galay caddaynta uu caddeeyey mabaadii aan ka sugaynay in badan oo ku celcelinaynay oo ku saabsanayd dadka ka horjeeda barnaamijkani dadka ka horjeeda ee carqaladaynaya ama dhibaateynaya dadka halka isugu yimiday ee reerahoogii ka yimiday ee danahoogii ka yimiday ee isugu yimiday mabda' qurahatay oo dalkeena sidee loo badbaadiyaa dadka ka hortagaya wax ay mubarir oo ay hayaan oo badiil oo aanay jirin dadkaasna inuu mowqifka cad ka qaato aad baan ugu faraxsanahay
kalsooniduna way raagtay oo ummadda dunidu mujtamaca dunidu waad arkayseenoo inay maalinba maalinta ka dambaysayna sii eegayeen war waxaan ma wixii hore unbaa ma sidii hore unbaa la lahaayo maalinba maalinta ka dambaysa dee iyo aaminaadii ay imanaysay kolka la arko metodka iyo ma garanaysaa sida kalsoonida leh ee dadku uu u doodayo uu aaminay processkaas ilaahay mahadi ha ka gaadho waxa aan iminkana idin leenahay hambalyo shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta ayaa kadib gudagalay hawlaha axdiga kumeelgaadhka iyadoo qaybaha uu ka kooban yahay loo soo bandhigay ergooyinkii Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanayay shirweynaha ergooyinkii iyo wakiiladii ay soo xulatay bulshooyinka Soomaaliyeed ayaa waqtigaasi galay doodo wax ku oola oo la xiriira qaybaha iyo qodobada uu ka koobnaa axdi qarameedka kumeelgaadhka Soomaaliya waxa cod gacantaaga qayb loogu codeeyay qodobada uu ka koobnaa axdiga kumeelgaadhku iyadoo kadibna mar kaliya si guud loogu codeeyay cod gacantaaga dhammaan qaybaha 6 iyo 38 qodob ee uu ka koobnaa axdiga kumeelgaadhka Soomaaliya hal mar inaanu cod u qaadno oo la ansixiyaan rabnaa inta ogol oo haale gacanta taag Soomaaliya tooso isku tiirsaday hadbakiina taagdarane taageera weligiine gacmaha isqabsada kor u qaada gacmihiinna Soomaaliya tooso isku tiirsaday hadbakiina taagdarane taageera weligiine tuludgeelahoo la dhacaa togasho u badheedhaane ma dhulka dhane tegay baan ninna dhagax u tuurayne tooso isku tiirsaday hadbakiina taagdarane taageera weligiine Soomaalidu ha noolaato Soomaalidu ha midowdo Soomaalidu ha israacdo Allahu akbar waxaan ku bilownay ajanda waxaan ku bilownay nidaam baan u sameynay kolka waxa lagu bilaabay wixii Soomaalida horta u ahaa lafdhabar waxa jirtay bay ahayd axdiga qaranka sidii uu go'ay baan ku yiri dastuurkii baaba jirinba dastuurkaas laga shaqeynayay oo reer kastiba qolo kastiba qoomiyad kastiba ka shaqeynayso la iskugu iman jiray dastuurkii baan draftkii intay sii sameeyeen ragga mutacalimiintu yaa loo keenay kolkaaba dastuurkii la dhameeyay waa la abuurfagaray tuwan qaybinay sidii waxa loo qaybiyay sidii waqtigii Soomaaliya 60kii sidii ahaan jirta loo kala qaybiyay oo ninka region kastiba intuu heli jiray yaa taasna yar aqalada lahayd laakiin ugu daran waxay ahayd dad waxaan nagu soo baxay qolodooda waxaan nu garanayn imaka halkan aan maanta ka sheegaya dad badan ma garanayaan qolo meheri la yiraahdo qolo baajuun la yiraahdo baajuuntu waxay tagaan gasiirado Kismaayo ka sheeya meheriguna halkan wuxuu dagaa Puntland laakiin waan ku sheegayaa meherigu wuxuu ka yimid kolkaan baadhnay Sokotru ka yimid Sokotro dadka daga waa meheri shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta markii ergooyinka Soomaaliyeed ay si aqlabiyad buuxda ugu codeeyeen axdiga kumeelgaadhka waxa loo fadhiistay hawlaha qaybsashada tirada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka kumeelgaadhka Soomaaliya sida uu dhigay axdiga kumeelgaadhka la meelmariyay xubnaha golaha shacabka ayaa ahaa 225 xubnood iyadoo markii u horeysay taariikhda Soomaaliya haweenka la siiyay 25 xubnood hawlihii shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta ayaa waqtigaasi galay waqtigii ugu xasaasiyadda badnaa iyadoo sidaasi awgeed la sameeyay guddiga xalinta khilaafaadka oo ka koobnayd 45 xubnood waxaanu tixraacnay
oo arrimaha oo dhan aanu ku salaynay qoraallo horey ay u saxiixeen salaadiinta iyo isimada iyo malaaqyada iyo ay hore u saxiixeen ayaanu ku salaynay sidii horey wax loogu qeybshay ayaanu saldhig uga dhignay hase yeeshee waxaa jira beelo ka cabanaya oo leh maalintaas wax la qeybinayay annaga ma joogin marka khilaafaadka aan xallin doonno ayay ka mid noqonayaan waa caddaynay waana la xaqiijiyey in qaybsashadii isimada iyo salaadiinta ay hore u saxiixeen in iyadii un lagu saleeyo haddana wixii la qaybsanayo shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta ayaa sida uu dhigay waqtigaasi axdiga kumeelgaadhku ergooyinku ay isku raaceen in lagu qaybiyo kuraasta golaha shacabka qaab ku dhisan qabaayil inkastoo ay jireen waqtigaasi qaar ka mid ah ergooyinka oo qabay in kuraasta lagu qaybiyo qaab ku salaysan degmooyinka haddana waxay ergooyinku si buuxda iskugu raaceen in lagu qaybiyo kuraasta baarlamaanka nidaamka qabaayilka ee beelaha guddiga xalinta khilaafaadka oo wada tashiya iyo kulano gooni-gooniya la yeelatay beelaha Soomaaliyeed ayaa kadib ku dhawaaqday qaabka ku salaysan beelaha iyo tirada ay u kala qaybsadeen beeluhu kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka kumeelgaadhka ee Soomaaliya hawshu si fiican bay u dhacday maanta ayayna soo gabagabooday kowdii waxayna ku qaybsadeen beeluhu iyagoo tix raacaya qodobkii la isku waafaqay ee axdiga kumeelgaadhka ahaa in lagu qaybsado beelo sida loo qaybsadayna waa sidan soo socota dir waxaa la siiyey 44 daarood 44 xubnood hawiye 44 xubnood digiliya midifle 44 xubnood isbahaysiga 24 xubnood gabdhaha haweenkana 25 xubnood waxaa lagu qaybiyey nidaamka afarta beelood iyo badhka ee 4.5 iyadoo beelaha dir hawiye daarood iyo raxaweyn beel kasta ay heshay 44 xubnood beelaha adariska ee tirada badhka loo qoondeeyay ayaa la siiyey 24 xubnood iyadoo 25 xubnoodna la siiyey ergadii haweenka Soomaaliyeed sidaas ayayna ku buuxsantay 225 xubnood ee ay ka koobnayd kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka kumeelgaadhka ee Soomaaliya markii beel kasta ay gudoontay ay ku qanacday tirada ay ka heshay kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka kumeelgaadhka Soomaaliya waxa loo xil saaray beel walba inay soo qorto liiska xildhibaanada ku metelaysa golaha shacabka sidaasi darteed beelihii iyo ergooyinkii Soomaaliyeed ee fadhiyay madasha nabad ee Carta ayaa si gooni-gooniya u gudagalay diyaarinta liisaska xildhibaanadooda hase yeeshee muran fara badan iyo ismarinwaa ayay arrintaasi ku keentay wakhtigaasi beel walba goonideeda iyo gudaheeda iyadoo in ka badan 3 toddobaad ay awoodi kari weyday beel waliba inay goonideeda u soo saarto liiska ay ku qoran yihiin magacda xildhibaanada sida rasmiga ugu matalaysa golaha shacabka muranka ka dhex socday beel walba gudaheeda ayaa keenay in hawlihii shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta ay ka gudbi kari waayeen wakhtigaasi marxaladaasi aad ka waadkeed iyadoo halkaasi ay ka soo ifbaxeen wakhtigaasi khilaafyada qotada dheer ee xoogga leh ee beel kastoo Soomaaliyeed ay gudaheeda ku muransan tahay mar walba magacaabidda cidda ay ku aaminaysa xilka marka la gaadho qaybsiga kuraasta iyo wixii la halmaala meelba meel bay ka adkayd waxaan ka soo wada gubnay wixii oo idin shirkii 2 bilood u socdo wax badan daa leenahay halka wallaahi waad dabeynaysiin meel kale sii furataa afartii waaweynaa way aqbalaan nuskii kuwii nuska la siiyey way qaateen qolo meel baan siinay guri baa la siiyey reer walba halkaa ku qaybsada daarooda wuu isku qabtay digiliya midifle darkii dan baa la iska siiyey wixii la siiyay haddana isku sii qabteen waxaan u qabanay taa inay wiig inay ku dhammaato halkay ka dhammaysan markii dambena waa la kala joogsadeen markaa dambena lacaynka marka lagu xidhanto madaxweyne way xidhantaa madaxweynuhu markaa abdiisaahilayey madaxweyne Ismaaciil baa soo dhaadhacaya nacamta noogu adag baa taas markii aan dhinacba ay noogu dhaqaaqi yimid isaga
شرويني ده شركة هالكي ماشي وينيت هالكي تنددي ماشي عرتها هذا راسكي وحلا يلا سوماليا بليس دي هالكي سوماليا بليس تنددي وانون بلاي ها dadkay yirada tiyo arimahayga kala aan dadtiin iyaan idin bareero walaalnimo ayaa day qaaday cid kana xisaab ma jirto cid u damqanaysaana ma jirto waa kii oran jiray ihiliya waa lagu wiirsanayaa nin taladaadii ku kii nabca Soomaaliya kii mid kalaba oo madaxweynaha marxaladaasi murugada leh markii ay ka gudbi kari waayeen hawlihii shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle u soo dhaadhacay goobta madasha shirka isagoo kulan ka dalbay madax dhaqameedyada iyo ergooyinkii Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanayay hawlihii shirweynaha nabadda xasan abshir faarax oo ka mid ahaa labadii shirgudoon ee shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta ayaa tilmaamay marxaladii adkeyd ee waqtigaasi ay galeen hawlihii shirweynuhu madaxweyne waxaa sharaf noo ah saaka inaad nagala soo qayb gashay shirweynaha aanu isugu soo noqonnay muddo markii bannaanka lagu shaqaynayay madaxweyne haddaan wax yar oo warbixina kaa siiyo ilaa hawsha intii aan la wareegnay hawlihii la soo qabtay iyo kuwa haatan lagu jiro madaxweyne waxaa la soo dhameeyay oo shirgudoonku uu dhameeyay uguna weynaa hawlihii la soo qabtay dastuurkii ama axdigii ku meel gaarka ahaa dhaqaalaha siyaasadda dibadda arrimaha bulshada intaas talooyin baa laga bixiyay dawladda laga siinayo looguna dhib yareynayo hawlaheeda ay qaban doonto waxaa la soo gaaray qaybtii baarlamaanka ilaahay mahdi ha ka gaarto ummadda tan Soomaaliyeed oo laga sii wada jeensaday layskana ilaaway ayaa dhalasho iyo walaaltinimo intay ku qaaday ayaad gogol noo fidisay haddaad noo fidisayna waanu isugu nimid guda iyo dibadba dadka iyaga jira iyo annaguba niyaddii aanu la nimid waxay ahayd inaannu adigana abaalgudkaaga dhigna qarankayagii aan soo ceshanay annana meesha aanu naallo inaannu iska qaadno waase ka xunnahay shirkayagii 3 bilood iyo maalmo inuu hadda marayo intii annaga nala ku soo wareejiyey aan qabana haddii la kala garanayo waxa aanu doonaynayo waxaanu isku hayno bil ka yar shirkayagu inuu ku dhammaan kari lahaa saaka shirkeenna kan markaan horta idiin sheegnay madaxweynuhu isagaa codsaday dadka in loo yeero isagayna ahayd inuu hadlo isagaanan dhegaysanaynaa waxaan rajaynayaana talada uu soo jeediyo iyo tusaalihiisaba inaynu qaadanno aynu fulinnana taasaa dani inoo ku jirtaay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka jeediyay waqtigaasi madashii shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta khudbad guubaaba oo aad u gilgishay dareenkii ergooyinkii Soomaaliyeed bismillaahi raxmaani raxiim assalaatu wassalaamu calaa rasuulillaah waad mahadsan tahay mudane guddoomiye walaalayaal السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب وحا أن جعلستي هيركا ومريو شركو مانتا كل كان أكور قلي مركا أن دقيستي حالة إيو وحي كالصعدة شركة مركا أن أكور قلي waxay iigu muuqatay in ay waajibkayga tahay inaan soo galo talo wixii aan leeyahay aan dhiibto guubaabo wixii aan leeyahay aan sheego xaaladda dalka iyo
dadka danaynaya arrinta Soomaaliya inaan xoogaa ka idhaahdo dadka xilka qaaday ee dadku Soomaaliyeed soo wakiisheen ee tihiin ee halkan iskugu yimiday waajibaadka la idinka sugayo na inaan xoogaa aan sheego waxa aan jeclahay aan ku horeynayaa soo dhaweyn aan soo dhaweynayo dadka ugu dambeeyay ee dalka yimiday shirka u yimiday kalgacal u yimiday iraadad u yimiday waqti badan qaatay soo rafaaday aaminad ay processka aaminsan yihiin qarankooga ay dagaal u soo galeen yimaadeen baan soo dhaweynaya talabaadna waxa aan ilaahay ka baryayaa maghfiro iyo naxariis aan uga baryayaa ergooyinka odayada halkani waqtigu ku qabsaday xaggii ilaahay looga yeeray aan u haysto anigu inay waajib jihaad ay ku jireen ayna shuhado ahayeen ilaahay ha u naxariisto waxa uu xasan abshir shir gudoomiyuhu uu yiri hadeer toole waxa aan ansixinay ahdigii ama charterkii ummadda Soomaaliyeed xilliga ku meel gaarka ah ay ku noolaan lahayd ay ku shaqayni lahayd isku xukumi lahayd waxaan anigu qabaa inuu yahay qaacidada ugu adag uguna muhiimsan ee shirweynuhu uu qabtay ka sokow marka aan dib u heshiisiinta wada hadalka iscafista marka aan dhaafo waxa weeyaan ahdigaasi wuxuu ahaa ama yahay qaacidada dalku ama uu suuro geliyay بعون الله وتوفيقه ددوينها هل كان اسكوغو يمدي ايرغوينك تانا waxaan jeclahay inaan bogaadin ka dhiibto waxa aan goor dhaweyd ku lahaa shir gudoonka in uu waxa aan filayay baan nidhi ama aan daneynayay ama aan maleynayay in ay noogu adkaan doonto ahdiga ansixistiisu hawlaha inuu noogu adkaan doono iyaan filayay ma aan filaynin in kuraastu ay mushkilad weyn tahay maxaa yeelay waxa ka weyn ee yaalla meesha anoo xisaabinaya shucuurtiinna aniga oo eegaya daalka aad ku daasheen halkani anoo eegaya kulaylka idin haya iyo ammaanada dadweynaha idin soo dirtay aniga oo ku xisaabtamaya waxaan islahaa waxa weeyaan wax hoose waxaasiyo wax shiddo leh ma noqon doono baan islahaa waan ku qaldamay baan u malaynaya maxaa yeelay hadeer toole iyaan ka wada hadlaynay shir gudoonka ma aan filayn anigu inuu shirku 3 toddobaad ayuu hadda marayaa inta lagu jiro maxaa la yiraahdaa arrinkaasi aniguna de aan run ahaantii aan islaha hore baa looga gudbayaayo dadweynihii oo soo qayliyay Soomaaliyeed oo marka aan dhageysanna le war annagu inima aan diran kuraasi inima aan diran dawlad baan idin diranay maxaa meesha ka qabanaysaan idin leh idinka iyaha maraga furay rag baa habeen dhaweyd lahaa war waxa la rabay waa xal ee maaha xaq aan ka maqlayay telefisyoonka aad baan arrinkaasi anigu ugu bogay maxaa yeelay waa erigii loo baahnaa halkii looga baahnaana uu dhigay ninkaasi waxa la rabay maanta xal weeyaan
haddii dad ay xaqdarro dareemayaan waxa wanaagsan in qaranka Soomaaliyeed daraadiis loo dhaafo waxa aan baryayaa dadka halkan iskugu yimiday danta qaranka Soomaaliyeed in la badbaadiyo meeshii ay shirarkii hore ku fashilmayeen baad joogtaan ilaahay baan ka hoos galnay fashilaade waxaan leenahay hal laga gudbo arrinkaas baan leenahay waxa aan dalbanaynaa in la badbaadiyo rajada ummadda Soomaaliyeed meelay doonto ha joogtee ay ku qabto shirkan waxa aan inaan suuro gelinno loo baahan yahay ducada aan ilaahay baryaynay een u sara joogno habeen iyo maalin een leenahay ha loo naxariisto ummadda Soomaaliyeed hal la eego xaaladda ay ku jirto maanta inay u baahan tahay dawlad maanta inay u baahan tahay xukuumad maanta inay u baahan tahay nidaam maanta inay u baahan tahay nabadgelyo maanta inay u baahan tahay badbaado gacantiina bay ku jirtaa iyo gacanta Ilaahay waxa aan maanta idinka baryayaa walaalahay in aad arrinka ka gudubtaan raganimo kaga gudubtaan aad aan u dhaafno wixii kale ee hawlo in sugaya oo la igu yiri wayba ka sii dari doontaa markaas kolka la gaadho madaxweyne iyo cabinet marka la gaadho waabay ka sii dari doontaa la yiri waxaan leeyahay waxaasoo dhan waxaa ka weyn dalka waxaa ka weyn qaranka waxa aan jeclahay inaan laba kelmadood ka idhaahdo xaaladda gobolkeena iyo dadka danaynaya ummadda Soomaaliyeed qarankeedii waxa aad ogtihiin in badan la diiday shirkani in badan la qoorsaday in badan la yareeyay in badan qiimo loo yeeli waayay in badan la diiday in la aamino in ay iraadada shacbiga Soomaaliyeed wax suuroobi kara bila qori inay tahay in badan baa la diiday waa u sabirteen annaguna waanu samirnaa waan soo dhaweynay maanta waa la aaminsan yahay kolkii aaminaadii ay timiday ayaa dee dadkii kolkii hore isgaabinayay oo dhani ay soo tooseen halkeed ka weerartaan halkeed ka wiiqdaan halkeed ka dudumisaan halkeed ka burburisaan ayaa dee loo soo kacay iminka nooc walba uu leeyahay kuwa noo eg iyo kuwa aan noo ekeen intaba way leeyihin kuwa naga dheer iyo kuwa naga fog intaba noo dhow intaba way leeyihin waxaan ahayd dee anigu qofkii u badheedhay ee New York September bay ahayd kal hore yidhi qabqablayaasha dagaalku ma hayaan xal 12 jeer bay shir baan qabanay yidhaahdeen waxba way suuroobi waayeen qorina Soomaali laguma karin waxa dee Soomaali qori laguma karo Soomaali xoog laguma karo ayaan idhi ma dayaxu ka hadlayaa baa la yidhi halkuu joogaa baa la yidhi muxuu isku og yahay baa la yidhi aaminaad iyo kalsooni aan idinku qabo ayaanu idhi sida الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر وقت جيب دي سوق جاريو
bishii September waxaa ka hadhay 2 toddobaad baa ka hadhay ama 3 haddii alla yidhaahdo halkiina waa la naga sugaya war inaan geennaa la naga doonaya been baad sheegtay ama run baad sheegtay mid baa la ii odhan doonaayo idinka hayataana waxa aan idinka baryayaa naxariis weeye inaad i naxariisataano ii hiilisaano waddanka maanta waan sara joojin karnaaye inaad ila sara joojisiin baan idin weydiisanaya Soomaaliya ha noolaato Soomaaliya ha noolaato ugu dambayn waxa aan idinka codsanayaa kalfadhigii shirka golaha shacbiga ee ugu horreeyay bicawni illaahi wa tawfiiqihi inaan suuro gelinno axadda inagu soo eedan ayaan idinka baryayaa intaa ka horna wixii hawlo inoo yaalla inaan dhammaystirno walaalayaal ayaan idin weydiisanayaa bal inaad axadda inaan suuro gelin insha allahu tacaala soomaaliya ha noolaato shacbiga soomaaliyeed ha noolaado ha guulaysto بعون الله وتوفيقه وبالله التوفيق booqashadan waxaanu uga jeednay doraad markii arrimuhu ay dhaceen ee madaxweynaha ummadda Jabuuti uu hadlaayay ayaanu meesha taagnayn annaguna uma aanaan qaadanin in maanta laysku haysanayo dibitaati baan noqonayaa waxaa meeshaa nooga caddaatay dibitaatiga la dooranayaa inuu nin walba qoys noqonayo haddii uu og yahay in dibitaatiga la doortaa ummaddoo dhan uu matelayo layskuma dilan dhibaatadanna ma dhacdeen waxaan dadku aanay fahansanayn ninka baarlamanka taga xeer ayuu hadduu xitaa qabiil halkan kaga tegay xeerka kolkuu ilaaliyo ee uu taga baarlamanka ummadda Soomaaliyeed qabiilkii wuu ka gudbado xeerka xukumaaya wuxuuna u shaqaynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan laakiin waxay u qaateen kolka halkan laga doorto inuu qoladiisa u shaqo tagayo waxaanu aad uga xanaaqnay iyadii ay gabagabadii taagan tahay iyadii oo cadow badan aanu leenahay iyadii oo dalkan aanu joognay dalkayaga ee Jabuuti ay aad u rafaadsan tahay iyadii oo nalaga sugaya inaanu xal keenno in yiraahdo aniga xubin ba iga maqan dadka ma isaga leh xubintu ku xisaabtamayo xubinta anagu ma aanu iman meeshan in la isxaqagtana uma aanaan iman in nin qori wato oo meesha maarta iska soo dhigay yimaadana uma aanaan iman samatabax baanu u nimid qoomiyad baanu u nimid haybad baanu u nimid Soomaalinimo baanu u nimid madaxweynaha iyaga qaaliga ma odhan karo tolaawa ma odhan karo tol buu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle waanu soo qoysanay ما أوران كرو والله إنانو موسى نابين ونا الليلانين وهدي حل جارو هيك عند اللي سلطة جاية وأنا كده وسنين والله لسوق دلنيودتكيس دميبان لسوق داير باهر وضيف قبطان لسوق دلنيودتكيس دميبان دولة الآن لسليت الشخصيات كبحة دولة الآن لسليت الشخصيات إسماعيل دراد هيل كو دلبرميان سير دم غدا دارين كو إذن سين إسماعيل دراد هيل كو دلبرميان سير دم غدا دارين كو إذن سين دولة الآن لسليت الشخصيات كبحة دولة الآن لسليت الشخصيات
hoballadii dalkoo daacadaanahe diyaar waxaanu nahay dawa iyo qis hoballadii dalkoo daacadaanahe diyaar waxaanu nahay dawa iyo dowlada aan dhisnay dan shakhsiyaad ka bax dowlada aan dhisnay dan shakhsiyaad danyar baahan oo diif qabtaan la sugi dallan iyo dadkiis dumay baan la sugi danyar baahan oo diif qabtaan la sugi dallan iyo dadkiis dumay baan la sugi dowlad aan dhisnay dan shakhsiyaad ka bax dowlad aan dhisnay dan shakhsiyaad qof kasta ama qabiil kasta ama qoys kasta oo xaq inuu ka maqan yahay tuhmaya ama tirsanaya inuu ku iloobo qarannimada Soomaaliyeed dhismaheeda inuu ku iloobo wax walba ku cafiyo taas horta waan codsanayaa waxa weeye meesha waxaan u nimid in qarankii Soomaaliyeed la taago oo la joojiyo haddii la xisaabtamo waxa niman cadkiisa ka tagin cimrigiisa ma dhamaysto Soomaalida ku mahmaahda waxa weeye cad kasta oo ka maqan waa inaad ku ilowdaa marxaladda maanta la joogay waxa laga fikirayo annaga dhan baan jirin ninku marka uu jiroodo oo qof jirta yahay ayuu wuxuu ku xisaabtamaa waxa ka maqan iyo wuxuu xaq u leeyahay ayuu ku xisaabtamaa maba jirno sidaanu u jiri lahayn ayaa la dhisayaa haddaad tuhuntay qaybad leedahay inay kaa maqan tahay waxaad ku ilowdaa calankii Soomaaliyeed adduunka baan ku ilow miyaan laga baqayn miyaydan umadahayn miyaan aqliyada fakara ilaahay idin basiin maxaa ereyada guracan idaacada loogu shubay maxay odayaasha iyo indhaargalad uga hadleen maxaa ereyada guracan idaacada looga shubay maxay odayaasha iyo indheergarad uga hadleen miyaan laga baqayn miyaydan umadahayn miyaan aqliyada fakara ilaahay idin basiin miyaan laga baqayn miyaydan umadahayn miyaan aqliyada fakara ilaahay idin basiin annagu waxaanu leenahay annagoo maanta ugu waaweyn aniga baxsan hobalada halkaan iskugu nimid diyaar waxaanu nahay inaan hiil iyo hooba aan garab istaagno jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxdeeda iyo ciddii nabad nala rabtaba annagu nabad baan rabnaa waxaan ka soo horjeednaa dadka kaliya tasheedaasha ah oo ku hadlaya hadallada qadafka ah annagoo har iyo habeenba heegun ah inaan dhisno dawlad Soomaaliyeed waxaanu lahay hobaladii dalka oo diyaar ah oo u diyaara nabadaynta dalka Soomaaliyeed waxa weeye waxay Soomaalidu tiraahdaa subag weel ku daatay sina uma xumaado subag weel ku daatay sina uma xumaado haddii kani qaata kursiga isagu u qaaday haddii kani ka tago isagu uga tagay war kursigan maad iska ilowdaan waa mid kaliye Soomaalida ku qanci weyday kursiganaan caashaqayay ku qanci weyday ayaa wanaag aanu ka sugaynaa ilaahay wanaag ha ku soo rogo ilaahow rabbigayo wax alla waxaan ku hadlaa anigu garan maayeen na bal mar way adigu hadal bismillaahir rahmaanir rahiim anigu waxaan ku hadlayaa anigoo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta joogto ku hadlaya waxaan codsanayaa oo ummadda shirweynaha Soomaaliyeed u timid ee suldaanada leh ee duubabka leh ugaasyada leh ee imaamada leh ee malaakhiyada leh dhammaan maaragtay saladanada Soomaaliyeed marka la isu geeyo duubabka Soomaaliyeed iyo maaragtay haweenka culimaadiinka aqoon-yahanka dhan kasta oo Soomaaliya waxaan ka codsanayaa walaalayaal 10 sano dal burburay oo baaba'ay oo maanta dayacan oo maxayday adduunyada maaragtay ka takooran ayaan nahay walaalayaal oo is-adeegashada intaad iska ilowdaan walaalo qaran noo dhisa waan idin baryaynaa qaran noo dhisa danta gaarka iska meel dhigay qaran noo dhisa miyaan alla laga baqayn miyaydan umadahayn miyaan aqliyada fakara ilaahay idin basiin miyaan alla laga baqayn miyaydan umadahayn miyaan aqliyada fakara ilaahay idin basiin maxaa ereyada guracan idaacada loogu shubay maxay odayaasha iyo indheergarad uga hadleen maxaa ereyada guracan idaacada loogu shubay maxay odayaasha iyo indheergarad uga hadleen miyaan alla laga baqayn miyaydan umadahayn miyaan aqliyada fakara ilaahay idin basiin miyaan alla laga baqayn
watahay daawadayaal waxa aynu weli bartamaha ugu jirnaa waa barnaamijkii xuska sanad guuraha 20aad ee ka soo wareegay shirkii nabadaynta iyo dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed aynu walaalka nahay ee magaalada Carta 2000 iyada oo barnaamijyadani aanay kala go' lahayn waxaan hadda u gudbaynaa kalfadhigii koobaad ee golaha baarlamaanka ama golaha shacabka iyo doorashadii gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed maalintii sida rasmiga loogu ballamay in golaha shacabka Soomaaliya uu yeesho fadhigiisii u horeeyay kadib markii lagu guuleystay in laga soo gudbo murankii naxdinta badnaa ee xagga kuraasta baarlamaanka ee ragaadiyay hawlihii shirweynihii nabadaynta Soomaaliyeed ee Carta iyo khudbadii guubaabada ahayd ee madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu ka jeediyay madasha shirweynaha ee sida weyn u gilgishay dareenka ergooyinkii Soomaaliyeed waxa iyadoon loo kala hadhin fanaaniinta reer Djibouti iyo Soomaaliya iyo welibana xubnihii xildhibaanada baarlamaankii kumeelgaadhka Soomaaliya dhammaan la iskugu soo baxay banaankii ka soo horjeeday teendhada nabadda iyadoo aan la qiyaasi karayn waqtigaasi farxaddii iyo reereyntii ka muuqatay dadka ciirkiba nowda guray xareed baan liiliqtiri ciirkiba nowda guray xareed baan liiliqtiri hargeysa naqba ka daayo nalba xamariga baxay hargeysa naqba ka daayo nalba xamariga baxay dibalo noqonaya hargeysa naqba ka daayo nalba xamariga baxay hargeysa nalba ka baxayo nalba xamariga baxay dibalo noqonaya wala noqonaya noqda haya dalka dalkii baa lagu noqonaya نغضة إن أنتي بلغوا نجال قربها نحارسون إن أنتي بلغوا نجال قربها نحارسون نرور الكنيتا وفكي نعبان وين نرور الكنيتا وفكي نعبان وين دبلون غونيا دبلون غونيا دلكا لغو نغونيا ولا نغونيا nabarkii waa loo bogsaday naacibshii waa la tiray nabarkii waa loo bogsaday shaydaanka la naarayay qalbigu waa nuurayaa shaydaanka la naarayaa qalbigu waa nuurayaa dibba loo noqonayaa dibba loo noqonayaa waa la noqonayaa dalkiiba lagu noqonaya nacibshii waa la tiray nabarkii waa noo bogsaday nacibshii waa la tiray nabarkii waa noo bogsaday shaydaanka la naarayaya qalbigu waa nuurayaa shaydaanka la naarayayo qalbigu waa nuurayaa dibba loo noqonayaa dibba loo noqonayaa dalka lagu noqonayaa shaydaanka la naarayayo qalbigu waa nuurayaa shaydaanka la naarayaa qalbigu waa nuurayaa dibba loo noqonayaa
noqonayaa dib ba loo noqonayaa dalkiiba lagu noqonayaa dib ba loo noqonayaa dalka lagu noqonayaa dalkiiba lagu noqonayaa madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle ayaa kolkii uu soo gaadhay goobtii teendhada si weyn loogu soo dhoweeyey halkaasi iyadoo laga akhrisanayey wakhtigaasi dhammaan wejiyadii dadka shucuur odhanaysay madaxweyne waad ku guulaysatay halgankii dheeraa ee aad u soo gashay dib u yeegleelidda qarankii soomaaliyeed ee burburay waxaa si rasmiya loo furay fadhigii u horreeyey ee golaha shacabka ee baarlamanka ku-meelgaadhka ee soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle ayaa guddoomiyey munaasibaddii fadhigii u horreeyey ee golaha shacabka soomaaliya waxaa ka qayb galay fadhigaasi marwada koowaad ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka reer jabuuti marwe khadre maxamuud xayd madax ka tirsanaa dowladda jabuuti wakiiladii beesha caalamka iyo degmada madax dhaqameedyadii iyo duubabkii soomaaliyeed ergooyinkii iyo dabcan xildhibaanadii golaha shacabka ee baarlamankii ku-meelgaadhka ee soomaaliya safar baa la tegayaa iyo socota dheero soo noqod lahayno ina wada sugaaye safar baa la tegayaa iyo socota dheero soo noqod lahayno ina wada sugaaye surin waxaa la marayaa siigiyo dabaylo suudiga cadceedana saantuu kugu dhegayso sulmi iyo haraad badan surin waxaa la marayaa siigiyo dabaylo suudiga cadceedana saantuu kugu dhegayso sulmi iyo haraad badan waxaad ka darantaa halaq miciida sayriyo saylaha libaaxiyo abees baa sunsumayo waxaad ka darantaa halaq miciida sayriyo saylaha libaaxiyo abees baa sunsumayo ninkan seef afweyniyo aanu wadanin sahay badan kama samata baxaye sidee loo jid marayaa ninkan seef afweyniyo aanu wadanin sahay badan kama samata baxaye sidee loo jid marayaa sokeeyiyo xigaalka ku soryeeya ma laho saaxiibka rumaado ku saacida ma joogo reer sabadka yaallood u sii hoyata ma laho sokeeyiyo xigaalka ku soryeeya ma laho saaxiibka rumaado ku saacida ma joogo reer sabadka yaallood u sii hoyata ma laho sakaydeedu meesha subag iyo saliid maaha sonkor iyo bariis maaha caanigii sibraarkiyo hilibkoo la solay maaha sakaydeedu meesha subag iyo saliid maaha sonkor iyo bariis maaha caanigii sibraarkiyo hilibkoo la solay maaha soorta dunida taaloo dhan sakaydeedu taamaaha waa sunqurla waa sanqarla soco oo ha soo noqon soorta dunida taaloo dhan sakaydeedu taamaaha waa sunqurla waa sanqarla soco oo ha soo noqon balaan idin su'aale maxaad saaka wadataan subaxaa qiyaamaha la hortegi subxaanka balaan idin su'aale maxaad saaka wadataan subaxaa qiyaamaha la hortegi subxaanka ninka saaka jecelow xilka sahal hamoodine
dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay yuu sibiq idinku gelin yuu sibiq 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 yuu sibiq idinku gelin ninka saaka jecelow xilka sahal hamoodine dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay yuu sibiq idinku gelin yuu sibiq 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 yuu sibiq idinku gelin mar haddii axdi qarameedkii uu kaa gacanteenna ku jira maanta yahay mar haddii mudanayaashii qaranka soomaaliyeed ama ummadda soomaaliyeed ay kuwaa ku soo hor fadhiyan yihiin haddii aan ahay xirsi hurre ducaale calan side maalintii ugu horraysay waxaan ku idhi calankani waa ii duubnaanayaa ilaa intaan qaran soomaaliyeed ka helaayo mar haddii qarankii soomaaliyeed maanta uu dhismay calanka adiga oo ah mudane ismaaciil cumar geelle madaxweynaha ummadda soomaaliyeed oo dhan adiga ayaan kuu dhiibayaa calankani waa calankii ofishalka ahaa ee soomaaliyeed ma aha calan cayaayira waa kii muddo badan aan hayay adaan kugu wareejinayaa toosoo isku tiirsada adbakiina taagdarane taageera weligiine tuludgeelahoo la dhacaa togasha u badheedhaane ma dhulkaa dhane tegaybaan ninna dhagax u tuuraynay هذا صومالي هدبكينا تقدراني تاغير ولقيني صومالي هنولاتو صومالي هنمدودو مدحوينها جبوتي هنولادو شعبي غير جبوتي هنولادين ومهدسنتي ولا رحي mudane madaxweynayaal iyo mudanayaal iyo marwooyin waxaa sharafiya anigoo ku hadlaya magaca shir guddoonka iyo shirweynaha Soomaaliyeed ee muddada 5 bilood ka socday magaalada Carta Jamhuuriyadda Jabuuti in uu maanta galay soona gaaray mira dhalkiisii madaxweyne hortaada maanta waxaa fadhiya mudanayaashii golaha shacbiga Soomaaliyeed intii badnayd oo ay soo doorteen beelahoodii sidii ahdiga ku meel gaarka ku qoray mudane madaxweyne waxaan maanta hortaada ka caddaynaya in aan ka dhabaynay ama inay dhabowday mubaadaradaadii iyo himiladii ummadda Soomaaliyeed ee ahayd dib u inkidda mubaadaradaadii iyo himiladii ummadda Soomaaliyeed ee ahayd dib u inkidda qarankii Soomaaliyeed waxaan kaloo ka dhabaynay madaxweyne ballanqaadkii aan hortaada ka ballanqaadnay shirkeennii inoo ku dameeyay halakan in aan maanta axadda qabanno shirkii ugu horreeyey xildhibaanada la soo doortay madaxweyne mahad ilaahay baa iska leh ka sokowna adiga ayaa iska leh waxaanu ku haynaa xushmad iyo qadarin aad iyo aad u ballaaran wax la midiina aysan jirin aanuna kugu xusuusan doonno wiilkii intaanu jirno بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسول الله الحمد لله الثناء لله
walaalayaal assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. ilaahay baa mahad leh. alxamdu lilah الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. waxaa mahad mudan duubabka, ergooyinka, siyaasiyiinta iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed baaqaygii, qayladaydii, baryadaydii ka jawaabay ayaa mahad leh. mahadda kadib waxa aan hambalyaynayaa xildhibaanada golaha shacbiga Soomaaliyeed, jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee rasmiga ah, ee xaqa ah, ee rasmiga ah, ee xaqa ah, ee dimuqraadiga ah, ee aan aqoonsanayno annagu jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladdeedu imika. tiirkii ugu weynaa ee dowladda jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa ka oo waxa weeyaan golaha shacbiga weey. kol haddii axdi qarameedka ku meel gaarkiihi uu qeexay, uu yidhi waxaan ku noolaanaynaa rejiim baarlamentari aan ku noolaanaynaa, uu yidhi baarlamanka ayaa dowladda u taliya bay ka dhigantay. baarlamanku asaga ayaa sharci dejintii leh, isaga ayaa dowladda kontroleeya, isaga ayaa kormeera, isaga ayaa rida, isaga ayaa kalsoonida ka qaada, isaga ayaa ciqaabi kara. sidaa daraaddeed golaha shacbigu tiirkii ugu weynaa wey. 3 awoodood ayaa ahdiga ku qeexan. mid waa taa maanta aan dhisnay wey, waxa weeyaan golaha sharciyeed. waxaa hadhay golaha fulinta iyo golaha garsoorka. awoodda garsoorka iyo awoodda fulintana waxay ka kacayaan awoodda sharciyeed ayay ka ambaqaadayaan. sidaa daraaddeed waxaan uga jeeday waxa weeye ahamniyadda ay u leedahay jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ay u leedahay golaha shacbigu uu leeyahay baan jeedaa. kolka waxa aan jeclahay inaan dhowr kelmadood aan idhaahdo. maxaa aan ugu horeynay awoodda sharciyeenta? maxaan ugu horeynay? xasan baas haddeer soo yiri 12 shir ee hore marnaba golaha sharciyeenta laguma horreynina, waxaa lagu horreeyay golaha fulinta. wuuna isqaban waayay maxaa yeelay qaacidadu ku fadhiista ma leh, golaha fulintu ma leh. haddii aanan golihii shacbiga aanan horta la dhisin, qaacidadii ugu weyneed haddaanan loo dhisin ma dhismayade ka kale ma soconay. sidaas daraaddeed waxaan ku horreynay tiirka u horreeya inuu noqdo golaha shacbiga oo ah tiirkii sharciyeenta. maxaa dee laga doonayaa weeyaan, maxaa laga sugayaa ragga iyo haweenka halkaa isugu yimiday? maxaa laga doonayaa? sharci baa laga doonaya. waxaa laga doonayaa dowladda inay ilaaliyaan. waxaa laga doonayaa xilliga ku meel gaarka ah inay noqdaan dadka ugu sabir badan,
dadka ugu dhib adeegsi badan xildhibaan waxaa loo leeyahay xilku dadka u dhibayo wey ereygaasi af soomaaliga raggii helay way la heleen baan leeyahay dadka uu xilkaasi dhibayo waxaa laga doonayaa inay 3 sannadood guntiga dhiisha iskaga dhigaan waxaa laga doonayaa inay sabir yeeshaan waxaa laga doonayaa inay ilaahay ku talagalaan waxaa laga doonayaa inay dadka qiyamka baraan waxaa laga doonayaa inay sharciga aaminsiiyaan waxaa laga doonayaa in ay dowladnimada aaminsiiyaan waxa aan ka doonaynaa annagu waxa weeye maanta wixii laga bilaabo walaalayaal maanta wixii laga bilaabo beelooyinka Soomaaliyeed kolka ay idin soo doorteen halka markaad iskugu timaadeen idinka beel quraate qolo quraate qoys quraate ummad quraate idinku maanta wixii laga bilaabo ummadda Soomaaliyeed ayaad wakiil u wada tihiin beel aad u tihiin ma jiro qolo aad u tihiin ma jirto ummadda Soomaaliyeed baad u tihiin inaad u adeegtaanna waad u soo baxdeen waad aqbasheen galabtana ilaahay hortiis baad ku dhaaran doontaan dhaartiinnaasina idin qabataan doonayna in ay shaydaanka aad iska naartaan baan doonayna inaad ilowdaan qolanimadaan doonayna in aad walaalnimada dhistaan baan doonayna in dadka aad isku qabataan baan doonayna in aad dulqaadka u bartaan baan doonayna in ay ummaddu aaminto waddankeygaan doonayna inay aaminto xeerkeedaan doonayna inay aaminto shareecadda aad u dhigteen baan doonayna in ay dalkooga jeclaysiisaan baan doonayna inay u adeegaan baan doonaynaa dalka idinkaana karaya in aad aaminsiisaan waddankooga walaalayaal hawsha idinkaan idinka baxaynaa iminka xildhibaanadow idinka ayaan idinka baxaynaa shir guddoonka maanta ugu dambaysa shaqadiisa guddiga qabanqaabada ee reer Jabuutina maanta ayay hargalayaan galabta waxaa kolka la idin dhaariyo dabadeed waxaa la dooni doonaa inaad idinku isnidaamisaan in aad guddoomiyihiinnii doorataan inuu iyo ku-xigeenadiisii iyo kastoorkiisii iyo xoghayihiisii waxaa la dooni doonaa inaad berri toole shirkiinnii u horreeyey caadigaha aad qabataan galabta markaad dhaaran doontaan insha allahu tacaala waxaa la dooni doonaa in aad haddee toole dejisaan nidaamkii madaxweynaha aad ku dooranayseen xeerarka inuu buuxiye ay tahay waxa inuu qabto ay tahay in dharaarta uu dhacayo sida ay u dhici doono intaba waxaa laga sugayaaye idinka wey waxa aan 2 kelmadood ka odhanayaa waxa aan ka doonayno ama adduunku maanta xaggan buu soo eegaya tijaaban marayna waan guulaysanay ilaahay xamdigii baan leenahay waan dhisnay dowladdii Soomaaliyeed baan leenahay waxay dee dowladda Soomaaliyeed tiirkeygii u horreeyay maanta markaan kow nidhi dadka dee tiirka u ah ee maanta wakiilka u ah ee maanta u ah kuwii matalaya meel kasta oo ay tagaan waxaa dee laga doonayaa inay yeeshaan asluub iyo anshax wanaagsan inay yeeshaan waxaa laga doonayaa inay sharafta ummadooda sare u qaadaan waxaa laga doonayaa inaanan lagu arkin meel xun inaanan lagu arkin lagu maqlin hadal xun in aan fitnad lagu maqlin inaan isku dir lagu maqlin inaan qabiil lagu maqlin in rag iyo dumar qaran ay noqdaan ayaa laga doonaya maanta wixii laga bilaabo waxaa inala joogaa diblomaasiyiintii baa nala jooga shisheeyaha waan marti qaadnay ciidda iyo reynreynteennaan marti qaadnay ayaguna dowladahoogii waxay ka sugayaan taqaariir bay ka sugayaan war bay ka sugayaan dareenkoogay ka doonayaan waxay meesha ku arkeen inuu wax xaqiiqa yahay inay cabbiraan baa la doonaya
waxaa dee laga garanayay waxa weeyaan sida aan iskugu duubannahay sida aan maanta wax walba aan uga horraysiinayna dawlad sida aan nin walba uga jecelnahay dawlad sida aan uga jecelnahay nidaam sida aan uga jecelnahay nabad sida aan uga jecelnahay in sharaf iyo cizi Soomaali ay leedahay adduunka inay ku garab istaagto ay iyaduna nabadda iyo caalamka ay ka shaqayso teeda marka ay soo baqtiisay dabadeed hawlaha u yaalla kolka dawladda aad dhammaystirtaan ayaan jeclahay inaan laba kelmadood ka yidhaahdo anigoona nigu raajinaynin waxa aan leeyahay dadka maqan ururo samaystay aanan tarjumaynin himilada ummadda Soomaaliyeed dadkeennii weeye sida aad ula diil garaynaysaan sida aad ula mushaawaran doontaan sida aad ugu soo celin doontaan waddada midnimo iyo qaranka aad ugu soo celinaysaan idinka inay taala waxaan ilaahay ka baryeynaa inaanan loo baahan cunfi iyo dagaal aanan loo baahan in walaalnimo iyo is-afgarad iyo wada hadal iyo wada tashi iyo aaminaad la is-aamino lagu dhammaystiraa qarankii Soomaaliyeed sidii loo yaqaanay sida uu ahaa sida uu adduunka dhexdiisa ku yahay sida loo yaqaano iyo makaanada uu ku leeyahay adduunkani iyo qaaradan Afrika cidna annagu waxaan qabnaa inaan cidna laga daragsanayn nin walba loo baahan yahay dabar ballaadhan inaan layniga doonayo ehel baad tihiin qaraabaad tihiin kulligiinba meel aad iska soo gashaan ma meelun baad iska soo gashaan marka waxaa weeye sidii ay midnimadu ku adkaanayso ku jirayso inaanan waxba lagala hadhin baan ilaahay ka baryaya waxa aan idin xasuusinaya adeer baa laygu lahaa waxaa jira saddex kulan oo aad muhiim ugu ah ummadda Soomaaliyeed oo ka dhici doona dharaar dhow mid wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladaha carabta bisha September 1 mid New York ka dhici doona oo la yiraahdo Millennium Summit ama qarnigan cusub kii lagu bilaabayay shir madaxeedkii lagu bilaabay iyo mid kale oo Brussels ka dhici doona bisha 5 oo isaguna la iskugu iman doono waxa ururo samafal iyo saddexda maxfalba Soomaaliya ayaa ku jirta saddexda annagu Allahu akbar idinka dee kolka wakiiladiina u dirani doona idinka iyaa meeshiinii fadhiisan doona insha allahu tacaala waxa aan ilaahay ka baryaynaa inuu maalintaas dhow aad dowladdiinnii oo kaamila aad tidhaahdaan kursigaygii waa kan waan fadhiyaa cidna iima hadlaysee anigaa hadloonaya فخري iyo sharaf annaga intaas naga badan walaalayaal annaga intaas ayaa naga badan hawshayadii waan soo gudanay sidaana inaan waan baxsanaynaa kama dhignay waan garab joogaynaa inta aan hawsha ku soo jirnay annagu daalna ma dareemin dhibna ma dareemin
cajzina ma dareemine waxa aan ku hawloonayn annaga oo mabsuud ah in aan waajib gudanno abaal celinno walaalnimo muujinno meeshayadii ka soo baxno taariikhdana aan ku yeelanno hadhow toole rag baa joogay halkaase maxay cadowga ugu eegeen inaan lana odhan ayaan annagu hawshaa iskaga gudayn ilaahay waxaan weydiisanay midnimadiina ilaahay waxaan ka barinay wifaaqiina ilaahay waxaan ka barinay inuu midnimadiina idiin adkay ilaahay waxaan weydiisanay cizi iyo sharaf inuu inagu noolay ilaahay waxaan ka baryeynaa inuu nila qabto waddankaasi sarowtaagiisa iyo horumarkiisa iyo walaalayntiisa dadkiisa inuu nala qabto isaga maahina nin kale oo wax cid kale oo nala qaban kartaa ma jirtaan leena waxaan ilaahay idiin baryayaa inuu waddanka Soomaaliya ka dhigo sidii uu ahaan jiray waddan qurahatay oo wanaagsan oo horumar leh oo dadkiisu isjecel yahay ummadda meel ay joogtana islaan oo dhan waxaan weydiisanaynaa in ay na garab galaan ragga iyo haweenka xildhibaanadana mar labaad waxaan leeyahay hambali fadhigaasi u horreeyay golaha shacabka baarlamaanka ku-meelgaadhka Soomaaliya ayaa ahaa mid ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meeshay doontaa joogtay u soo celiyay kalsoonidii saxansaxadii iyo dhandhamadii dawladnimada kadib fadhigaasi u horreeyay oo sidaan soo sheegnay ku dhaliyay farxad dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadweynaha reer Jabuuti ee u hiilinaya walaalahooda Soomaaliyeed dadweynaha reer Cartaad ayaa u fidiyay hadhimo sharafeed xubnihii golaha shacabka Soomaaliyeed qadar sharafeedkaasi ayaa lagu marti qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koobaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka reer Jabuuti Marwo Khadra Maxamuud Xayd iyo madaxda reer Jabuuti oo iskugu jirtay rayid iyo military iyo ergooyinkii iyo madax dhaqameedkii Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanayay shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta tan iyo furitaankii shirweynaha nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta waxaa xusuus mudan qaybta weyn ee uu ka qaatay golaha raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti RTD oo furay markii u horeysay laan u gaara oo ku xidhan satellite-ka amba satellite-ka lana socodsiisa si toosa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto dunida geedi socodkii shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta marwooyin iyo mudanayaal waa barnaamijkeennii Soomaaliyeed maqal oo idinla habeen wanaagsan waxaa in la xuso mudan in wajiyadii hore shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta hogaaminta howlaha shirweynaha ay maareeysay guddigii reer Jabuuti ee qabanqaabada gogosha nabadeynta Soomaaliya hase yeeshee markii loo gudbay wajigii labaad ee shirweynaha ergooyinka waxaa hogaaminta howlaha shirka la wareegay guddi Soomaaliyeed oo ka koobnayd 2 shir gudoon iyo 4 ku xigeen oo ay soo doorteen waqtigaasi ergooyinkii ka qayb qaadanayay wajigii labaad ee siyaasadda iyo ka talinta ummadda Soomaaliyeed haddaba marxaladan ay waqtigan galeen howlaha shirweynuhu ee taxanaheenan waxaa hogaaminta la wareegay golaha shacabka ee baarlamaanka ku-meelgaadhka Soomaaliya iyadoo guddigii shir gudoonku ay ku wareejisay hogaamintii xildhibaankii ugu da'da weyn sida uu dhigay axdiga ku-meelgaadhka la meelmariyay sidaasi darteed xildhibaan Maxamed Abshir Muuse iyo xubnihii ku wehelinayay gudoominta ayaa la wareegay hogaamintii iyo gudoomiyanimadii baarlamaanka ku-meelgaadhka Soomaaliya ilaa inta xildhibaanada golihii shacabka Soomaaliya ay soo dooranayeen gudoon cusub iyo xubnaha ku-xigeenada iyo kuwa xafiiskiisa baarlamaanka ku-meelgaadhka Soomaaliya ayaa bilaabay waqtigaasi fadhiyadii diyaarinta iyo meelmarinta sharciga uu ku shaqeynaya baarlamaanku guddi hoosaadyo iyo diyaarinta doorashadii gudoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenadiisa iyo xubnaha xafiiska gudoomiyaha iyadoo la qaban doono codbixin xaqa oo si cad loogu kala bixi doono sanduuqa codbixinta waxaa la gudagalay kolkiiba qabanqaabadii doorashada gudoomiyaha baarlamaanka ku-meelgaadhka Soomaaliya ku-xigeenadiisa iyo xubnaha xafiiska gudoomiyaha
kusimaha guddoomiyaha la dooran doono ee golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Abshir Muuse ayaa guddoomiyaha howlaha codbixinta xildhibaanada waxa uu tartamay xilka guddoomiyaha baarlamaanka ku-meelgaadhka Soomaaliya 3 xildhibaan iyadoo lagu kala baxay wareegii koobaad ee doorashada. Cabdalla Deerow Isaaq wuxuu helay 156 محمد راجس وحو هلي 22 عبد العزيز مختار وحو هلي 14 ولكن عبد الله ديرونا وهو تهنينا وحن لنا هنيئا لك قربك الله قرب doorashadii guddoomiyihii golaha shacabka ee Soomaaliya kadib madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku qaabilay qasriga madaxtooyada guddoomiyihii golaha shacabka Soomaaliya Cabdalla Deerow Isaaq waxa kulankaasi ka qayb galay ku-xigeenadii guddoomiyihii golaha shacabka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka mid ah dawladda Djibouti. golaha shacabka Soomaaliya ayaa u guntaday sidii loo qaban qaabin lahaa doorashada madaxweynaha ku-meelgaadhka ee Soomaaliya. golaha baarlamaankii ku-meelgaadhka ee Soomaaliya ayaa meel mariyay guddi ka kooban 13 xubnood oo xildhibaan ah oo guddoominayay guddoomiyihii golaha shacabka Soomaaliya Cabdalla Deerow Isaaq iyadoo guddigaasi ay u xil saarnayd qabashada codbixinta lagu soo dooranayay madaxweynihii ku-meelgaadhka ee Soomaaliya. kadib waxa la bilaabay sijilaadii iyo ka qabashada musharaxnimada madaxweyne ee musharaxiinta u tartamaysay waqtigaasi doorashadii madaxweynaha. waxa la sijilay 45 musharax hase yeeshee waxa shuruudihii musharaxnimo buuxiyay 29 musharax iyadoo 16 musharax ay buuxin kari waayeen shuruudihii lagu xidhay musharaxnimadii madaxweynenimada Soomaaliya. 29 musharax ayaa si rasmiya loogu dhawaaqay inay u tartamayaan wareegii koobaad ee doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigaasi loo fadhiyay shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta. wareegii labaad ee doorashada waxaa isku soo hadhay 3 musharax oo kala ahaa Cabdilaahi Axmed Cadow, Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Cali Khaliif Galaydh. wareegii saddexaad ee doorashada waxaa isku soo hadhay 2 musharax, Cabdilaahi Axmed Cadow iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan. ku guuleystay doorashadii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliyeed mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan sida uu qoro axadka ku-meelgaadhka qaranka Soomaaliyeed iyo xeer hoosaadka golaha shacabka waxaa madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliyeed u dooranay mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan isagaana ku guuleystay. shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta ayaa lagu soo gabagabeeyay 27 iyo 28 bishii 8aad ee sanadkii 2000 xafladii caleemasaarka madaxweynihii dawladda ku-meelgaadhka ee Soomaaliya. ufuud ka kala socotay wadamada IGAD iyo beesha caalamka iyo dhammaan ururadii caalamiga sida qaramada midoobay, jaamacadda Carabta iyo ururka midnimada Afrika ee OUA amba OAU. labadan taariikhiga ah waxay guul u tahay dhinacyo badan. waxay guul u tahay dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo muujiyay inay dhab ahaan leeyihiin karti iyo xilkasnimo ay uga gudbaan khilaafaadkii dhexyiil kuna xallistaan dhibaatadii ku dhacday dalkooda. waxay guul u tahay dawladda iyo dadweynaha reer Djibouti oo hubiyey inaanay ku khasaarin dadaalkii nafhurka ahaa ee ay u gurmadeen walaalahooda Soomaaliyeed ee ugu abaalguday la shaqayn wanaagsan iyo ka midho dhalin hawshii loo guntaday. waxay guul u tahay ururka IGAD ee guushan lagu soo hooyey magaciisa. ana isleeyahay waa guushii ugu weynayd ee IGAD soo hooso, waa mid taariikhda u gali doonta. waxay guul u tahay dhammaan dalalka gobolkeenna iyo saaxiibbadood kuwaasoo dadaal badan
horay uga geystay sidii loo xallin lahaa dhibaatada Soomaaliya. shaki la'aan nabadaynta iyo xasilinta Soomaaliya waxay miftaax u tahay nabadaynta iyo xasilinta gobolka, maxaa yeelay nabadda iyo dagaalka dalka ka jira inta kalena way ku fidiyaan. waxay arrintani guul u tahay qaramada midoobay iyo beesha caalamka oo ay u fududaynayso culayskii ka saarnaa gudashada xilkeeda ku aadan Soomaaliya. waxay guul u tahay iraadada xorta ah iyo dimuqraadiyadda meelay joogtaba. waxay guul u tahay horumarka dhaqaale iyo isu furalka ganacsi ee gobolka. haddaan soo ururiyo waxa aynu maanta u dabaaldegaynaa waa guul isugu jirta guulo badan oo dhinacyo kala duwan leh. mudanayaal iyo marwooyin, guushan iyada ahi ma aha mid ku timiday si fudud. waa natiijadii ka dhalatay hal sano oo halgan adag ah. muddadaas sannadka ah hawshii aan caadiga ahayn ee hadh iyo habeen jiif iyo joog looga go'ay intiinna halkan fadhida xoog ogaal ayaad u tihiin. in badan oo idinka midihi safka hore ayay kaga jireen dadaalkaas waajibka ah. mahad allaa leh, hambalyo iyo bogaadinna waxaa mudan dhammaan intii ku soo hawshootay, intii kala qayb qaadatay iyo intii taageerada la garab taagnayd hiil iyo hooba. waxa aan kelimad u jeedinayaa madaxweynaha la doortay. waxa aan cusboonaysiinayaa hambalyadaydii. marwooyin iyo mudanayaasha xildhibaanadana hambalyadaydii baan u cusboonaysiinayaa. waxa aan leeyahay maanta dowladdii Soomaaliya arkaanteedii waa la taagay. adduun weynihii arrinka Soomaaliya danaynayay dhammaantood way dhala joogaan, way u qushuuceen, way soo dhoweeyeen. waxa aan aqoonsi iyo garabgalba way nala garab taagan yihiin. duco iyo walaalnimona waan nila wadaynaa bay nagu yidhaahdeen. ilaahayna waxaan u baryeennaa in uu madaxweynaha u barakeeyo Soomaaliya, midnimadeeda, horumarkeeda, ummaddeeda isku soo hirankeyga, jawigii wanaagsanaa ee midnimada ee lagu yaqaanay dib u abuurkiisa. waan ku kalsoonahay inuu mudane madaxweyne cabdiqaasim salaad xasan uu kari doono, kartideedii leeyahay, raganimadeedii leeyahay, iimaankeegiina leeyahay. waan ku kalsoonahay. shacbi weynahana waxaan ka baryayaa in ay waddankooga isgarab taagaan, madaxdooda isgarab taagaan, dowladdooda ku kalsoonaadaan, la shaqeeyaan, sharaftoodii iyo midnimadoodiina soo celiyaan. wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
maalmo kadib munaasabadii caleemasaarka madaxweynihii la doortay ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan gudoomiyihii baarlamaanka golaha shacabka ee kumeelgaadhka Soomaaliya Cabdalle Deerow Isaaq iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa u anbabaxay magaalada Muqdisho oo ay kala kulmeen waqtigaasi soo dhaweyn taariikhiya xafladii garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho ayaa marag ka ahayd taageeradii weyneed ee ummadda Soomaaliyeed ay u muujisay waqtigaasi sanad kadib waqtigii uu qorshaha nabadeynta Soomaaliya uu kaga dhawaaqay golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay ee magaalada New York madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxay ahayd 22 bishii September 1999 waxa iyaduna taariikh lama ilaawana noqotay in isla bishii September sanadkii 2000 hal sano kadib kursigii banaana ee ay iska laaftay qaramada midoobay ee Soomaaliya uu soo fadhiisto madaxweyne ay soo dooratay ummadda Soomaaliyeed taasoo aad loogu sacabiyay loona soo dhaweeyay waxayna beesha caalamku madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele u garwaaqsatay udub dhaxaad iyo tiir maguuraana inuu kaga jiro nabadda geeska Afrika Soomaali weynay waxaan ku wadaa nabad warta oo wiil kugu dhalan Soomaali weynay waxaan ku wadaa nabad warta oo wiil kugu dhalan Soomaali weynay waxa lagu wadaa wali ku hadlo wanagaaga jecelo wehel aad u tahay Soomaali weynay waxa lagu wadaa wali ku hadlo wanagaaga jecelo wehel aad u tahay wixii ku soo maray wax ku qado noqo waya arag marka loo waramo waya haydaado wacadkii adkeeyo aan weydaaran talo ku soo maray wax ku qado noqo waya arag marka loo waramo waya haydaado wacadkii adkeeyo aan weydaaran talo xolaad lagu wiiqmayo qabyaaladka weecawo kawaanto wixii horo waxaad tiraadaa وناكسنا وغني بريي وناكسنا وغني بريي وناكسنا وغني بريي وناكسنا وغني بريي الله وناكسنا وغني بريي واتهاي daawadayaal waxa intaasi ku idil waa barnaamijkii taxanaha ee aynu idinkula socodsiinay xuska sanad guuraha 20aad ee ka soo wareegay shirkii nabadeynta iyo dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed ee aynu walaalkanahay ee ka qabsoomay Jamhuuriyadda Djibouti gaar ahaan magaalada Carta oo habeenkani caawa aynu si ballaaran u xusnay iyada oo habeenkani caawa oo bishu ay tahay 27 Ood 2020 waxa ku buuxa 20 sano iyada oo habeenkani caawa bishu ay tahay 27 Ood 2020 waxa ku buuxa 20 sanadood 27kii bishii Ood 2000 waqtigii dib loo yeegleelay qaranka Soomaaliyeed shirkii Cartana lagu caleema saaray madaxweynihii u horeeyay ee dawladii ku meel gaarka ahayd ee burburka ka dambeeyay waxaan xasuus gaar ah u muujinaynaa madax iyo hogaamiye dhaqameedyo geeriyooday Allahu naxariistay kana dhex muuqday sawirada xasuusta ah ee shirkii Carta waxaan eebaweyno ka baryaynaa in dhamaantoodba uu naxariis janna ka waraabiyo samariye iimaan oo ka siiyo intii ay ka baxeen inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun kii nabadeynta iyo dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed ee aynu walaalkanahay ee Jamhuuriyadda Djibouti ay martigelisay sanadkii 2000 gaar ahaan ka qabsoomay magaalada Carta daawadayaal barnaamijkii intaas ayuu ku eegyahay gabi ahaantiiba waxaan idinku dhaafaynaa salaamu calaykum ورحمة الله وبركاته وغني بريي وناكسنا وغني بريي وناكسنا وغني بريي وناكسنا وغني بريي على وناكسنا وغني بريي